Comedy Films. Magaaladan aad arkaysaan waxaa lagu magacaaba Baga Vidya. Magaaladan waa magaalo ay ka soo baxaan dadka caanka ku ah lagdinta. Lagdamayaal badan ayaa ka soo baxay, balse waxaa la yaab leh cunugan yar ee la keenay mandarka ujeedka loo soo dhigay ilaa hadda ma aanan fahmin. Dad badan oo sidan oo kale meeshan loo soo dhigay ayaa waxay noqdeen lagdamayaal waaweyn sida Krishna oo kale. Waxaana dhihi karnaa isagana waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu noqdo lagdamaa weyn sida Palwan Krishna oo kale. Goobtan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Gajadhargaar. Waxaa ka soo baxay dad lagdamayaal ah oo dunida caanka ah oo geesiyaal ah, waxaana ka mid ah geesiyaashaas ninka lagu magacaabo Sarkaar. Lagdamaa hore ayuu ahaa, haatan waa uu ka fariistay. Ha ka fariista muxume, ilaa haatan waxa uu toobaraa dhallinyaro yar yara oo uu rabo inuu ka dhigo lagdamayaal caana dunidana ka keena horumar. Goobtan waa goobta uu dadka ku toobaro. Arday badan ayaa ka soo baxay, balse arrin yar oo la yaab leh ayaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah Sarkaar oo magaalada dhexbartankeeda ku sugan ayaa waxa uu la kulmay arrintan. Mudan waxa ii sheegtaa wiilkan si ku ogaato inuu guuleysay sababtoo ah wax cabsi ah ma ka muuqato. Oo igaarkayga waaye oo qabsade waa idin keenay oo amaadsanda walaalkay amaadsanda idin keenay mudan. Bye bye. Feeriyahan qatar ayaa taaya. Xanuun miyaa ku haya? Kaaji wax ka xanuun badan ma lahan. Xagee ka imaaday? Waalidiintaadana aaway? Aniga ciddan ma lihi, agoon ayaan ahay. Bani aadamnimada qofkii wax ka yaqaano haddii agtaad uu taagan yahay agoon ma noqonaysid. Ehed mee raacaysaa? Adiga hadda ma kula socontahay wiilkan inaa halkan keentidna ii sheegbe? Wiiligaa hal maalin hal waqti cunto la'aan ma noqotay, micnaha ma gaajootay? Haddaba cunugaas cunto ayuu raadiyaa, nafsadiisana uma raadiye, dadka gaajaysan ayuu raadiyaa. Yaa ballan qaadaa ii sheegay mustaqbalka inaa stuug noqonayna asiga, ilaan dad xun isku dhex noolaay. Dadka qaar tuuga way noqon karaan, laakiin wiilkan waxaa laga yaabaa dagaalyahan weyn inuu noqdo oo weliba dagaalka si fiican u yaqaana. Ilaan aad ayuu karti badan yahay. Hey, yaa waa qofkaas? Oy! Fanbroj.com maxaa dhacayna? Mudan ninkan waa cararabi. Qof hadal khaldan ku dhahay miyaa jira? Ha? Aniga cid wax igu dhahda ma lahan. Jacaylka xad-dhaaftaana weligay ma arkin. Weligay waa licaan jira oo keliya. Jacaylkan faraha badan hadda aad siinaysaan, haddii aan la qabsado, kadibna aad iska kayfogaysaan ka war hadhow. Wiilkayga oo kale ayaa tahay, hadda kadibna wiilkayga ayaad noqonay, may fahantay? Marna ma laga yaabo gurigan in lagaa saaro. Waa meesha aniga aan ku soo tababartay. Yaraanteedana lagdanka halkan ayaan ku bartay. Aabahay iyo awowyaashii halkan ayay ku soo tababarteen. Aniga riyo ayaan leeyahay. Riyadaas ma i rumaynaysaa?
waxaan wax barasho ka ahayn diyaar ayaan u haysoo dayay. Hadda diyaar ma u tahay ninka legdanka ugu haysto inaad noqoto? Sarkaar nolosheeda adiga ayaa kuu hibay. Waxaan jeceshan waan kuu samaynayaa. Waxaynu joognaa waqtigii tirada badnaa aynu sugayna ciyaarihii feerka. Waxaana jooga taageerayaal badan oo ay taageerayaan ninka la yiraahdo Tony. Dhaqso, dhaqso! Ugu dambeyntii Nadiib wuxuu feer xanuun badan ku dhuftay Tony. Tony nin sidaa ula tartamo hore looma arkin. Santiyaan waay! Maya, gadaal uu naqaan ku dhahay. Ya. Weli qaladaad galowsay xadkaadan waa gudsi. Aniga guusha wax walbiya. Haatana wareegga labaad ayaa laisku soo laabtay. Nadiibna wuxuu rabaa Tony inuu ku guuleysto. Balse Tony si wanaagsan ayuu u dagaalamayaa. Ciyaartiina weli way noo socotaa. Aabo, fiiriqi aanad meesha ka jirto. Tony, maya, siyaasa samayn. Maya, Tony! Way u dhamaatay. Ugu dambeyntii Nadiib jug xoog leh ayaa soo gaartay. Haatana waxaa lagu wacayaa dhakhaatiirta. Khalaas! ciyaartii halkaas ayay ku dhamaatay. Waxaana ku guuleystay Tony, balse tababaraha Tony Fajandaraad ayaa wuxuu ku caddeeyay in uu qalad geystay. Waxaana suurtagal ah maadaama uu qaladkaas geystay in ciyaaraha laga fariisiyey muddo 5 sano ah. Waxaana ku caddeeyay tababarihiisa. Arya oday, dharkan aad xiran tahay aniga kuu soo digliyay. Sidoo kale cuntada aad cuntidna qarashkeeda isla aniga ayaa bixiyo. Maanta ma waxaad keentay inaad dacwo iga qorto? Tony, soo gaabi. Sidaan filayo waxaad ilowda qofka wadada kaa soo qaaday. War ma ogtahay adiga inaan jambiyoon kaa dhigay? Midaas ma la socotaa? Been aad isku sheegtay. Yaa sheegay ciyaaryahan aad soo dabartay misna guuleystay? Wareedi dhegeyso, aniga hadaf ayaan leeyahay. Jambiyoonkana sidaas darteed ayaan ugu guuleystay. Feeryaan aniga oo kale aan hindi maba joogo. Isla fahni soo mahadsooba. Waa isla fahni, laakiin ogow qof kale inaan soo saari doono oo weliba adiga kaa guulaysanayo. Kartiya awoodaad siyaa leedahay. Isku day hal nin oo aniga iga guulaysa kara ringaha inaad soo saarto. Tony is the best. Macalimu, waxaan sugub waa adiga ninaad soo diyaarisa misna aniga iga hor imaada. Aabbaan ku baray walwalkii iska dhaaf. Tony wuxuu ahaa ardagayga. Juhdi fara badan oo ku soo bixiyey. Taas miya wax laga walwal ah? Aabba, ninkaas ninka fiican waa soo saari kartaa. Middaas gabadhayda ma sahlana. Ninkaasi wuxuu ahaa dheeman aan dhiiqada ka soo saaray. Haddii loo baahdo in la jibiyo dheeman kale, waa in loo raadiyaa dheeman dheeman la jibi karo. Walaalka San maa ku dhacday? Wariya hooy, ciidda hooy xiisa loo qaba leh. Baabu, kaftankan boojada naga daa. Wariya, baabu ha idhi. Daanyeeryo, baabana ay dhahay markaa camal magac weyne. Ha, anigu waxaan aanin khatar ah. Waa liiga dambeeya musaariic ahaa dhihiin. Waxaan anaa dhisi wariya dabaal ma tahay. Khatar aan aniga. Kenya ku mari walaalka. Taariikhdaadu dhan waa ogaa. Weligaa xataa hal mar ma aadan dagaalamin adiga. Adiga ayaa hore lagu soo tumay saadraadid ayaa dadka wax ugu sheegay Samiya. Xataa weligaa dagaal isku ma aadan diin waan ku ogaa. Aashib dhe af wariya afir. Allah baatan rubu waa sheekh abaalkaaga wax. Excuse me. Waxa sheegin shib. Raale hada. Ha, waa ku imaha abu. Hey, laqsi almita ya wariya. Macalin boxer ayaan ahay Vijandara ayaan ka socdaa. Wa ku salaam. Waxaan maqlay alaabahan qadiimiga inaad iska iibin rabtid. Ha ha, waa kuwan. Oo, khatar waaye. Alaabahan ma fiiri karaa hal mar? Ha ha. Ma fiiri karaa? Afiiri. Okay. Geedahan caadi maaha. Wiilashii haddii ku calamintayaan waxaan hubaa inay khatar noqonayaan. Meeqa waa ii sheeg balacagta?
qiimahan ka rabaa inaad ii sheegto wax loo qiimeeyo ma jira abu oo qas waa miha aadas qas yahay waliba ma taqaana anin jambiyon ee oo todoba san dhinacis dhulka aan la dhigina ku almiiteen jiray ninkaasna nin caadi ma aha ninkaas aan ku sheegay aan ku dhahay sida loo dhisan yahay kaale arag ama sid ma lihid afar sano ka hor hadiid meeshan imaan laheyd waxaa la kulmi laheyd annaga jambiyonkeena krishna jambiyon keliya ma ahayn libaaxa ringahana waa ahay libaaxas ahay libaax libaax dhale waliba mudanayaal amar wooyinba maanta gobolkeena lagu magacaabo kajindara waxa ka dhacayo dartanka ledinka yaaskii gormaala intaqaanin libaaxyada meeshaan lagu soo koobi karin ninka lagu magacaabo bajidsiin ciyaaryan qatar waaye wax badanna soo ciyaari taageer badan buu leeyahay sidoo kale waxaa ka hor imaan doona ninka lagu magacaabo geesiga gobolka haddii idin soo gaabi magaciisana waxa waaye krishna krishna waati shan iyo tobanka dhibcad loo dagaalamay roomad ciyaaryaanna haddee isgacan gidiyeen aragna meesha ku dhamaad aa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 
sargaar nikan meqal aga ya soo si oo isku diibo waad raatamiya ee sarkaar ee la luushisa oo adigana aad guuleysato wax kale ma taqaanid markan maan ka cabsaneyna runtaan sheegayna hadii uu lirag yahay aniga igoor keen aniga qorti ka goynaayo madan iskaraf iska hadle ayartii weelay shanay tabad ka hadli waad aadada adan waxa arkayna cidi ku guuleysale halkan waxa taa shaqaysaa ada arkay sidoo kale ha war fadhi si lagdan la fudud abuu wax daawa wax ma tara meesha fadhiyan ku dhah haa ahay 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 balgiti xayr ku salaafa waxaanu u baahan yahay shan nibaad naskeen sada ahay ma askeen sada ma askeen sada ah asiga yaa bilqad ah la la hab dulka ay dadweena mar wadi istageer wal sidan kara mayno ayartu guushi qabilay raadu guushi raadu magani karishna oo lugu say sanayir sarabada ku leeyahay jiri هذا نزل كوليسكي هذا السوق تزعل وعم عقولي قارني إذا طلعت هاي نزل كوليسكو كاليش نزل كوليسكو عم تغني بغاري كارك استوسنا وانا جزينا هاي صح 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 هاي صح هاي ترتيبة هيا حكي الله سعداء انت جوك ماي مغشان مندركا انصعنا مندركا هوي شبنا قده ماي وحكا الله مهنا انيقا بلا ايان قادي هدي ان قولستو ان بلا ايات قادميا ان مامي انيقا مهنا كان ما اندرتي اندرتي سو قادم سعب كيمو هاي بخلات كمان بحكي عن إيش يجلس واتل سعتها وقت يترتك إنه صوت وياي ما كنت قال إيش يجلس بوليس كان قاعد يسون كوردين هذا بدي قرين تدور أسرك ما حد كوره مو سايقه أنا كان سعب كأرين قال إيش كنت قال ما بنان كان كده بيس ونبض دقيم معنا
عصب حبون من درك وش عتني يا شيخ بن وحضر انت شكد واب دمني محنا قصب بلاض لا ماي مركوري وقيا تجينا كد بريان كسلوينا اساس لو هاي صوت مش اتجسين اي شيخ ها سؤال بدني ده اضيقه انا كده وجله مياه عمورك وجهك كبحايان كدها اسيد الله وريك بابا جوك اي جمالان كدها واخ لو تلمامي كرملان ريهو ميسان كبحسن اديك له ام بتصل امر هذه هي كبحسن انا طلمت اي عدم بيحكرنا السعوده اسكبها نصيب علينا وصبح ها مركز كدي بار ماشي كصوتكني وريا كان هذا قد ما هذا صاحبنا قد السوق على ايك توغد يا نوغو سو نوقتاي سو البو ددك حقوده لو دوفسد قف حقوده اسو دخيا ايا ايمان دونا شي دامه مركي مغالدان كو سو باتانو وحا ايمان دونا جيسي دمان تود بعرب ترو باب دونا ورا المرة لك افتمي ساعة وحبا عبسن أرض أذيك داريك ننصوق أبوك لي إيه قفا قعانتا ساريس أقوم أولادك أوه إقرال أوكي أم سوري ديدك لي وحتى شكتها مدن سركار محط كل هذين معان كل هاي معان كل هاي لما روي هذيك اللي صح صح حط كل هذي هدي وحوي سكو هاي أنا جاي ما أنا جا شربة وحيرة هاي محل عاي مركة ما مه وحوي ما ده هاي أنا هذي سركار ما تقانت سركار أبو إيه هاي إيه ولا لو إيه هاي هذيك إنه وحيات كشك ده مركة إنت سنو مين أنا بوت سامش نو جوي مادة عشاق لبقة له أساس لا بيس كده عاد محقق هذي كرتا أوه أساس ميا وريا أرض الباب كي سعر يا اسلي بي يا أخي أنا جوجا أنا بديار وصباح أنا سعر الباب سعر محادول هذا واقو كلا بيحرم نانك حتى هم حدي داوني سامات قرادت كاد وحير وحير 2 minutes only اوكي كاد ابو نفس برمن بيتال مقدسي دو وصو عيد سركار انا نقسي بوجس انا جينا كوانا لفور اي قولي يا بشهق وايد تهواب يسوعي ها مضان سركار يوسنكو اوغان انا جاي انكو سوعي اورا الله بضان قلبي ضوضا شكست كور انا دخلك انت ها مضان صابرن خدم عزمينو يا عاد تجيبي سس هاي انا تجيبي سس الله والله قنقل معنا قوم بتجيبي سس هاي انك وضع
ninkan yuu yahayna. وريادي حسب عينيسا سيف عن فريسه يا عمر كاكا جروا فريست sono dhaqsadaya awu utaga laakiin jijimis ka markaas dhameeyle ma aha hay hada ma hadis sektan ardaha ardaha hoosiin wa dhaqsada dhaqsada socda ma hasugeed talefa ku dibeeno hay ikan Krishna aan madan sarkaar saada waqti xun aan ku soo waxay umaleena haye ha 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 afan waay soo dhaqso iyo guriga imaad waay sarkaar rana ciidamadiisan kamid ah rana ne sahayadan rana waa sultan rana staripura kale rana ga sheegis markuu ciyaaray buuma loo yiri may ha sameen sidaas مرد من سركار وحمك الشيغاي بلن واي اسكك يا عفي واكو بريا هديه مع قلته مر خلد وطيق الشي وانكو عفينا لكن مردن بي هديه اتسكو ده سركار انا دوك الشيغ دو حتى اوغاتا ماي ماي هديك الشيغ لي ما مردن وحمك الشيغاي واكو بريا ايقا قلي لي مر ها عبو عشا كذا ما حاوى مركار لكات بحسي وادقال انت دل لكات هديك سركار خون ام ليهيد بابو ايرو ده سما وريا دبلة ها تلي حنكو يدينا الصور كان يا وضد الدحسورة وضد الشعب كان إسكاله وأكون مركب قفك الصور كان دحسورة وريا يا دحسورة الصور كان مش ما يا مدرنا ما قام واحد دحسورة ما يا مدرنا ساعة ساي قال قال مدرنا وضد كان أقول أملي تكودة مركب إنا دسكت أفتح سوكو مرونا ما حدا نكان يويا موزيرة مسوار الزلزال أنت بما أهن هذا وأكون ما وسلطانك تولد أنا كده مدة بقل سنة فميل كود أوكلية أيام مشان كتليناي دت كودن سوينك سنة يو أمانا الشقة أوسن أوجيني تولدن ما بلغ قبته تسو حسيدر دور الشدة سجل يا بقو أنك جارب عدك وري ستنا ما بلغن عد سؤال ويدين كرتون إسكا بالدابة أدي أدوي دي سنة محوسة ما يكره يا yeah. سلطان ها هذا أم وزير قلت وقلت ما فهمتي شرعك أنا واللوسي ما يوريها صور كان حنك أنا أنا قام ماشي كل إحنا رياح يا أود كسيني بريس أنا تقعلو قاطر مدن نن كان هو قبنن وكو عصب يا حافظ و خو سمينها من كل يقان و مي مساكين كو و كبريا اسكعف مغعي غوارانا راج رانا برتا برما
dowladda way isbadbadashaa laakiin aniga xukuumadeyda isma bedeshay midas ugu hadii aroos uu dhacaayo aniga la waayo hadii dad la dilaayo aan la dili karo wax walba meeshan ka dhacayna amarkayga oo kaliya ay ku dhacayaan sharafta tuuladaana qofka kaliya iska leh waa aniga oo kaliya marka anigoo saas sidee ku taawatay adiga boorkayga maya madane waa ku barya khalad dambe sameynay anaa meesha ka wada ciyaal xaafadeed waay wuxuu kale og yahay malaha soo baxnaa ka sabay ana keen u kaadi salaan sharafeed waa inaad ii saartaa salaam ma wax kaa dhibaysa gacanta iska taageeri hadii kale adduunyada inuu ninkan kaa musaafirin adduunyada inaa ka tagta martaa iska saar salaanta abo waraan u yaala maxaa sameynaa waa ujeeda meeshaas noo fadhiya hadda maxaan qabanaa tartiib tartiib alleh waakan diwaana la qabti hay sarkaar musqushaan rabaa ma aadi kariyo xaaja hees bis bis waa dhaafi ma u socdi yeeni ringa production actore yaari maari habba martar hay waafi ma tani macaan ka awna ii sheegaba markii mandarka tagayna waqti as xirnaayis ahna macnaha anaka daahniya ka wada ayaa kan is kaftan badiya mugta wari anaga amsaga aniga ku keen la macaan ka يعني يا كدبنا ايسح ارده حسي حبيس انت كايمان سوق لي يا سوقي هذا مين منا ارده ايسح مكان هو بحي ان انا شكي ابي اقول لك ما دركك كنت في شيء قال على مسال متى ارد ساعه ساعه اي ولا هاي تن لا انا ارد قال لي كان يقدر انت هاي وانت سبي كرت هاي هاي انت صح بابو اديك واجوجسا كريشنا اوكلي هبحو ساعه telefoonka shaqada inaan ku dhameeyo ma leeyahay bal isku dhagan yahay aha yaa shaatiga inta isku bixiyay garaac si fiican ayuu tumay maana marqas ka caawiyan ku dhalay cunug yar ayaa wadaysa dagaal ayaa geynaysa miya laakiin aniga wiilkayga si fiican ayaan u qaanaa qofka aniga wax iga sheega si fiican ayuu garaacaa حاول بحرك هذا شيء حياتي هذا انا سيت ما كبر ويلكي صح ميلا وحر مو شكتي ها ها واو شاقي اه تشاي قال لي افكارك محيرك الدنيا واي قصبي وحيرت ما قرين كرتي في راه شي لما اسكو اوغين انا دحده كل دري لما دين حق غبتي انا قلت اخت الشيء ذا وقتي وحما انه الشيء ذا هضم كجرا hey haga si fiican tus ninka shirkada rakumini iskale janad bushballe ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay gabadhiisa frantigalskeeda guurkan qofka qaba qabay waa abahe wanaageegan isagoo kaliya ayaa og naga dhaafaday kafta ka badan ninkaan arkaystay waa nin taajir waxaan garaystay maadaama aniga asiga aan isku leebalnahay wiilka iyo gabadha inaan siisano maana wax kala ma jiraan waa intaas oo kaliya hadalka ganacsigeena dartiis miyaad gabadhaada qofaysan aqoon u lehayn ku daraysaane abahe iyo hooyada intaysan isgursan kor aqoon ma isku lahayn waa maya gurkooda kadibna farxaday ku wada noolaayeen dadkaas hantideeda ayaa hanti iigu dareen gabadhiiduna waa la hubaa inay farxad siin doonaan aniga nasiibkayga waan aaminsanahay aabbahayna waan ku kalsoonaa ninkuu ii guurinayana waan hubaa nin wanaagsan oo ilaalinaa inuu noqon doono gabnaad arkeesid krishna midle ugu door kulugu do qurux badan yihiin wiilkayga aniga aqoon buuxo ayaan u leeyahay tartankan ilaa uu ka guuleystana lagama yaabo inuu guursado adigana haysu dayin waxyaabaan wiilkayga inaad tusiso haddii kale wuu ku dili karaa afarxiso abbees la jeclay wa ku tuuga inta iga socotaa caawa cabitaanku waa toosiba arha iga ordin yaaqee anaad calafkayga tahay kaal amma ka harayaan ku dhah waa ku daba tagnaa hale caawi tanku waa toos waa ku haya waa ku haya adigina dan adigina dan
xanuuba markii aad la kulantid jacayl iyo kalgacayl fara badan inaad ka helaysid holacna uu qalbigaa bulshad maa ayaay damiiba wariyaadiga waxba uma jeedinna maxaa maanta siita ayaan soo arkay qoftaas mandirka caadi maaha qoftaas sida loo qurxin yahay sida loo hadlayo taas waxaaba sii dheer sida loo jarjaran yahay saan dhala kokool miyaad dheeda kokool cam war dhexdhamu ku taalaan ku dhahay kokool camla loo samaysayaan kokakoola ayaan ku dhahay waxay igahaysaa qoftaas agteeda leh inaan iska joogo ninka faalloogan wuxuu dhahay jacaylkaaga magaad aragtid meedna waa arkay wariya abo waa ku tuugana warkiis arumaysanyaaqe kaas hargiis maxaa rumaysa waa human mo micnaheega bini aadanaa xagga fiiri xagga abo fiiriha meeshaan wax dhucu yaqe harumaysanan ku dhaabo anana adhinta bari ku tuugano war dhinacaas fiiri xagga xagga haa xagga fiiri fiirihe haye saxmo abele riyada waa isfurta abo warkiis haddaa soo baxa midka waa kaana adhimaa bacu gadaal fiir meydka gadaashiis waxay ragteeda ma imaan kartaa hal daqiiqagarab ah dartaada qof ataan u dili karaa hay dilakan komaksiya hal xabo waana iga keen maxaa tiri igu naqbo biiranka beel beelata macaana wuu yahay khatar waa mujadid abo dhantayrna isoo raaciya sigaarna baa lagu darsaday maxaa kale maxaa kale maxaa kale dhangalo isoo raaciya waaweenka waay waaweenka abo biir macal dhadhanaankiisa la darsaday waa iigu jirtaa abo jariifa iigu jirtaa kistana waatan qabsaya mahadsan baqigeen waa kanahay thank you day dalab alala xaflada itaal abuu caawa waa dhaqleyaan ku dhahay maxaa lagu dirsaday biir baciiq baciiq xanaaqa gabarta suqawa aboon balaas kana dul dhacooya walaal biyo ayaan doonta onay ahay biyaha ma adigaad doonnaa mise iyaday ku doonaysaa waxay fahansiyay sidee u jiraan may walaal gabadaas jacayl riya hoy jacayl ma jiraan ku dhahay jacaylka o dhan been ayuu ka samaysan yahay may walaal gabadaas waa arkay dhaqankeeda hab dhaqanka dadka ay kula dhaqanto wanaageeda waxaad isku dayay aniga inaad waxay fahansiiso may may wariya gabdhahan iyo ku qaldinaan ku dhahay wareejintooda fiirinay maho gabdhahan been ayay kuu sheegayaan waqtigana way kaa luminayaan meel ewera soo istaagee war aniga waxaan kaa rabaa adiga nin jambion inaad noqotid gabdhahan ka dabacrays iyodaa maskaxdaada waa inaad furtaa warkayga ma fahmin maya ma ku fahmin wariya fiirihe wax baro oo qabso maxaa waaye waxaan xerow kuu fiican yahay waadna ku degaysaa hadda waxay loogaya oy nafsalabniidiikan maxaad sugaysaa waa soo socda ha biir bebi ahaa awo asxaabta horta maamaha jirta ma ogtaa shaydaanka magaciisa soo hadalqaad kadib asaaba arkaysa aladhihi jira ma ogtaa hadda tiya arkoya suga suga waa soo socdaa
ah afir ati sigarka iyo wax matiida iyo cabitaanka iyo ha linkina oo ku gadaa yaa way macnaha ki cabitaanka waxa u dirsaysan ha hada mala kulan karaana ha wa jaga suk hayl kan afir aw krishna abo krishna sidii oo biir kan ah wa jogtaan adey ku rabtaa macnaheena kul kulan yuur yuur suk afir diyaar waano adas ku sugey subax hayl kan asa saada saaqteen indina la wax ku arka هذا لا لا صدنت ابو فير لا هذا صحيح كي انقرا سس اقر حاله وحي دعدون ان اذنك اندينا كو اركا سك وا دغدغي هنا ها وحما مغلوي بما حوا صنده تستحجر اها كاكا يفرس ان اديك ماشي استكنا اديك وافي انت مو ها اوكي ابو كريشنا محوا اسبدل كان دعي يشك سوا حو جيران ورصعو أنا جوا خلدنن جودنا بلطنا سيجارك يمحي أم جدنا ودن كوا حنا صحت أي أوجينس أيه وحصل ما يستعمل جودنا هدي رخ جاكو دارسا ستة عادي مهن يبر في عمو يا فريس في سوبر كالوريا فاللوج رنتي سهت رنت أيو نوشة جي جودنا جبر في عمو خروح لوج ركوا على يدهانو نمتة ما يرق مني يعني هارق مني ده خال هارق ما قاعد بل وايد يا سكيل كره قطر وين كره ليك كاعك أنا ميشي أنا يا كريشنا هو ما قاعد في عن مصاحبي كنا لبدين يا أوكي واي باي madama munaasabada dhahra soo dhowdahay waxa la qaban qaabiyay tartanka lagdinta in la qabto tuuladan afar kamid ayaa laga soo xulay afartaas waxa kamida ninka lagu magacaabo Krishna Pehlwan waxaana lagu qaban doonaa Karnataka kasoo qayb galo digarkiiyo duubkan ee darajada adiga istahila wiilkaaga u ducay wiilka farax badan iska daa oo xol badan weeyaa aad ugu faraxsanahay halkan oo caas inaan maqalno abo atartanka oo lagdanka goormeel qabo hooyaa ishaqba aan waa habeen dambe abel waa inta intaas wadada ku sii baasha leena ma abo qofti ruku waray ruku ruku maadiga halkan maxaa ka qabane in fijay durka oo socod gaariga hay anaga xataa waa usucin subax aniga ku qaaday hay laqan adiga gaariga masarana halkan maxaa ka qabane gaariga ku ogaabe oo saaxiibkayga nin fiican waa kuwa waas ku fudud yahay laakiin kursiga ku soo banay subax markaa aniga hor ku sii keenay qof fiksan oo wajahay maxaa dhacay may ma saan wuu dhashay dadna malaka keente wax kale ma gaarin asaa ku soo hagaajinay subax riya gaariga soo hagaaji kadibna meeshan oo kaayaa hay subax anaga tag aan kabah adiga fiijay durka maxaad ka doonay ee meeshaas munaasabada ka jirta sooma ha ha nin lagdanka ku dheereena gajandar ayuu ku iimaanaya sidaas aanu aadooyano taada kan ninka khatar waa lacag fara badan arba inaan madaxiisa ku qaatno aniga ninkaas lacag ma ku dhigay horta wali may fursad ma u helin ha in way ma taqaan horta ninkaas kule adiga hadii aad taqaanid ninkaas cun qani khatar ah oo laga dambeeyo hada taqaan adiga duu xusuusta ninkaas ina soo aragto oo kaliya soma bel en gaar mood taqaan adiga ya ay sifi aan mood aqaan iyo fiir bel ma ho ha bel ay hog musiiba daa ma ku dara macna shelre ama hooyo bakele maro gaarig finish waan ku dhahay ever ay lugtaada ka waran iga raali noqo lima lahne caafimaadkaaga ka war lugaa suuqiyo oo fiican aniga belo ana ehay ani ya ana bi xaqinka keenahay meeshan si tagnaa war ayaan meelan ka soo raadinaa
رقمني انا ترتيب ايه عفوا بجرو بلا ويا كنا نوصل دجي يا خيال كو حبنا ادي كاس نعتي يا اها ولا قعنقلي ولا قعنقلي صوت دجي يا اخي انا مع زمنوسا اوه بلا ما ما في صوت كو بي حسك لا ملقلا اوردي اوردي هاي تعالي انكار كوغر عمو ديكري صوصا صوصا ايه ايه سوكي صوصا اوه يقسلي ميا اه يب يب لا يا شنو ذا بحضي ما هورته ان الى ما واي دغ ما قبطانا هذا سيدا استا محل عبسني سادي انا ما يهم حساس كت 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 هذا انكرتي كت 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 انا ايا ديغا عبسني ساسو ما اجوستي دان كودا يا ما يهم عبسي ما حمش كان عبسناني عادي انا ورر كرنا تاكا كرشنا ها اوتر تماما حمدان هرت مسكوب تاني كان يقي ترتن كان تتن عادي ما ترتن كترت ما دالا ما حسن يرانتي سي الله حدا ايو ويل كان سوتو برناي كرتي ديراد نو ولي هي حال مر او كليله او غلا ترتن كان انو كا قيب غل او غولي سن يا نغا كا هو وا كو بريا مدن ديب مال هانتاس بيش سوسع ترنا ستلبورو ايمان هيا ماشا ترتن كدد كلو كل خولاي كدعاي ماشا سنكو اركينا اوكي kadib ayaan go'aan ka qaadanayna inuu gulka keenan la rabo mudan aniga ka hubo tartankaasna asaga ay ku guuleysanayo aragana horta ninka tartamay ma taqana raja rana barta farmaal la ninkaas gool darawligiis ma qaadanay raja rana wasro ninkaas gaad ninkaas gaad ayaa socota oo dad iskuriga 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 oo wil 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 ayaa socota raja rana oo waxadi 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 oo guulisar oo maleena waad wal sagay adan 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 ayrto bilawati ay ay raja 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 wadad wadad ay ay ma labado garbasibile wadad galmay raja yoki suugud mees subaxi apa fikra bakar ma kiyareso raja rana bartab agulati raja rana bartab marro gaadi sakor lo taig dona raja agulati Ah, siapa yang masuk mewah? Hai, babu, kale. Ya, babu de. Hai, aku dah pulak. Aha, aku kale. Ya, kau aktif di masa perisian. Ah, maya, maya. Hakatak, habat kaya sosa dan kuda. Habat kaya ni, awak ada ni? Ya, sahib kan kuda mahkale. Hal malam mah buhui ni dah mering. Wahir le, wahai. Wahir, wahui nak ha, anak sahil ada duit mah mahal. Abu iso raadino aan ku dhibe. Ah, kaas raadis maraw. Asa imaha fiirsale. Hay. Adan waxaanu bilaabnayso. Hey, Krishna. Waan ku salaamay. Waa kan qadala, laakiin maanta degdeg ah ku jiray sidoo xujiran. Ah, abu xulbu ogeh. Ya? Maxuu ogeh? Oo xulbu ana u sheegayno. Kaal adiga degdeg ma ku jiray. Aad maxaad ugu sheegtay? Ma cabsanaysa? May ma cabsanay la bas. Waa markii u gareysay ma. dib ma laha waxa uma dhacayaan adig si tartiib leh ula hadal yaa okay ma keenay markaa soo saco en mudane kicha magacaaga miyaa mame magaci waa krishna laakiin aan sidaa ah kicha magac fiican lama ahan laakiin jeegan inta doonto ku saxan karta qiimaha aad ku qorilid meed ka fikiraysa mise sida wax loo qoro ma taqaanid mamay aniga waligaa iskuul ma galin mana aqaan sida wax loo qoro waa iska caadi libsa ma laha wax la yaabana ma akoonkaaga oo kaliya ii sheeg lacagtan aniga ayaa kugu shubaya maxaa yeelay adiga wax baro weysay soo ma
xataa akoon ma lihid. Mudane, taas waxaa bakoreysa ma taqaanaa arrinta ee la hadlaysid aniga ilaa had ma fahamsanin. Aniga run ahaantii waa ogaa maalmahan gabadhiida ay asgaadgaad ku haysaa. Damcaaga wuxuu ooyaana waa la socdaa. Sidaasa hal mid waa inaan maankaaga ku haysaa derbe jiif noocaagoo kale gabadhiida inaan sii uguma talagelin. Mudane, alayhi salaam calayk. Bye. Xaggeed u socotaa? Maame, wax kale mahan inaan hadlo ayaan diidanahay. Adigana su'aal ay ugu reerisay. Bas su'aasha ay weydiisay, haddii aad rabto inaan kaaga jawaabo, waan kaaga jawaabi karaa. Adigoo keliya ayaan fasax kaa sugaa. Haddii kale maho, haddii aad fasaxiso, waan iska baxaa. Haddana waa bixi karaa. Aniga marka hore waxaan islahaa, ninkan waa nin heer magaal ah, guri weyn ayuu degan yahay, lacag ayuu leeyahay, gabaari fiican ayuu leeyahay, laakiin adig sidaas maba tihid. Laakiin adeer saaxib, aniga ma jeclin hadalkan inaan sii wado, balse adiga igu kalifay hadalkan inaan sii wado. Aniga aqoon ma lihi beentaada ma, laakiin banaanka haddii aadid kan ugu weyn iyo kan ugu yar haddii aad magacii weydisid ayagaaba kuu sheegaya. Aniga xaggooda waxaan ka ahay jecel xadhaafna waa ii qabaan. Horta aniga bank account ma lihi, balse asxaab badan ayaan leeyahay. Asxaabtaasna waxaan hubaa min hal rubi si galgacel leh hadda ACN hantidaad haysatid mid ka badan aniga inaan yeelan doono, adigana banaa cilada kusoo dhacaysid. Teeda kale waxaad la socotaa haddii aad afaarayga soo geysid ama arrimo aniga igu saabsan, waxaad ogaataa taan kuugu dhigi doono cimrigaa inta ka dhiman. Laakiin iskilow ya teeda kale mid ayaan kaa iloobay, gabadhan sidaan u qurxun adiga inaad dhashid maba loo baahnayn. Bakaali calaf maxaa kaaga dhigay gabadhan sidaan u qurux badan? Waxba la fahmay. Mid kalaan iloobay gabadhaada nin anigoo keliya u noqonaya, nin kale inuu ninkeeda noqdo lagama yaabo. Nimanka ninka ugu jira waa aniga, adigana sodog ayay naqnay. Waa islanti doona aniga. Marka hore ayaan kuu sheegay, waxaana kuula hadlayaa aabba gabadhiisa ka fikiraayo kale. Anigana gabadhiida guurkeeda waa qabanqaabiyey, waxaana taasii dheer. Sugarto, guurka goormuu dhacayaa ii sheeg. Bisha xigta. Guurkiina idinka iska sii qabanqaabiya, ballan ayaan kaaga qaaday. Wiilkayga xaggiisa in wax dhibaato aysan kaa soo gaarin. Shanta isii shanta abuu ku dhac. Kaar boorkan yaa leh. Chinni mar walba sidaan oo ilaalla moogtaani. Krishna, waan ku salaamay. Ma wada hadli karnaa labadeena? Adinka gudaha gala, socda. Anigii adiga waxaan sugin riyadeyda inaad ii rumayso, mise waxbaa isbeddela ii sheeg. Mudane, sidaas maxaa u leedahay? Tartanka inaad ku guuleysato miyaad rabtaa, mise inaad guul dareysato? Laakiin mudane, sida wax jiraan waxay fahansiin. Mise waxaa kugu soo kordhay wax kale? May sarkaar, waxba ma jiraan. Tartanka waqtiga uu bilaaban lahaa ayaa soo dhow. Jeceyl iyo waxyaabo jirin waa inaad qalbigaaga ka saartaa. Tartanka diiradda saar ayaan ku leeyahay. Haddana waad bixi kartaa. Tartanka inaad ku guuleysato miyaad rabtaa, mise inaad guul dareysato? Mise waxaa kugu soo kordhay wax kale oo tartanka kaaga muhiimsan oo aad danaynayso? Tartanka diiradda saar ayaan ku leeyahay. Krishna, sidee wax u dhacayaanna? Waxba mahan mootada anigoo wado. Intaanoosana wax shalaa ma gelin. Maanta
سيدا شيلكو قشينا حقيكو مغنيت مسكح هذا إن لكن أب وضل سعطا ترتن كديرة تسار سوكو مدين خلا ديرو آقشو عيها نفتا ذا كوي كرتا لباتن كوسو غاري كرتا خوفك وعود دقاليها نغو كرا جعيل إيهو حيابو كالي أو نوعا سو كلا ماركو ميل اسكاليغو وقت دقال سو كليا أيو دقاليها نغو كرا دادالك انتا سو سنو أسو سمينيسي واكو بريا هل بعاد لكو لسيها كاليغن راجا رانا برتا برما يو كريشنا بلوانكا اهي عيارت القربين وبدامني إذي كان دكينو حلوان سابقات اول كايجا انو امانا يا مردو إلا تانيتي وا نمدلي با كنا باقلوين عيارت مسكو ديارنين ساس ايتاي وعاكو فيقرني دادوينا قرون كسو خيب قل إني عاجزي مليرا سي مدال نيسو مدان السركار قوت أروس كادو ومانت كاريشنا بلوانكا إلا يطالو كما نوموغو هادي سي مواي قوتي كاقو عوحكو كاري قوش إني سيار راجا رانا برطاب فرماغا ciyaar walba halkan ka dhacdo aniga oo kaliya ayaa guuleysan jiray haddana aniga la guuleysanay ninkan waa iimaanaha oo maleena Soomaali ah waa iimaanaha hayi maado Krishna pelawa waa iimaan waa sasada wakna nimada goobta lagu baahan yahay laakiin dadka lama gaadho la socdo hot
وريه هو قلت كنوع عن محاوس ماسي إيشجنه ورد مدرسة السرجر ولقي السان ملو العدلين أديكنه وحير تدرس كسوبه سواء إسكادلي هوي أديك أباها ورواك مقلويسي إن مدرسة السرجر المهاول عرور واي إسكعفي قلت كه قالن هأو خبرني وحسوبها يعني وح كلنا مكلو وريه هوي أديك أباها صفي عنا وتقانا ماينو إن مدرسة السرجر أذن ويلك صفي عنا أطقم وحقنا أملي وحواي مدن لينك هاد ظهر تيذا تاجن قف كأوية هي إيش وكيف ماذا ما أقان بو ويلك أنا نيجا نسوق كوريي لينك كان معها مدن السركار معك وهذا سه ويلك هاي قواده ما دام أسحب كي قطعه حتى كي نسوق ذبت لما بان لينك كان كالسوني ده أنكو قوي بو بربوري خياننا بو إيجيستي قواري إنك أغلب عدسي أيام ويدينا بل هدو إي سمين كرو إي ويدي شاكي ماكا أجر مدن أحلبا دي قاد كوا مرتين وسمينا ما أنت ويحي كدن بايا وحلق دنا وسمين كرو ما جرتو واعينو إسكدافا guriga ay isaga fogaado meesho doonana ha aado farxadna ku noolaado mudan sarkar maxaa ku hadlaysaa ni shakbe wiilkan aw jeedid ah ada soo kuriye wiilkaaga way intis aad al ala disbahata meelas aad ma yaqaano magalka adaska barti ada dhali cunugaaga way gabartaana way isdilirta nimsadeena way badbaadi saas tartelas usoo wada asiga iskarishna waa ku bar ya subax soo waa markuu risaabiga aniga wax weydiisto waxaan diyaar u ahay noloshiina u horo filinkan waxa lagu tarjumay studio fan broch mogadisho Thank you.
markii nagu dambeysay aan aragnay ku dhahay markaasay ahayd meel iska baxay iyo meel isgalib ilaa iyo hadda eed sheegi karto ma jirtaa ku dhahay. أريد دلاياتها تتكنا ما لايعنا تقول ليسا هذا كان إيقوم عسو ورقتها مسيحة ميات قولها سعيحة مايان قولها حاطي قاده ويدي لكرتها قبرتي أرقبرتي لعب كويس عفو كواني قبت بادي لا صوبتات كويسة قبرتي بديش هي كرتها قبرتي دي بد بادي قبرتي ذا وجدت ذا وسلعت ذا كفر يا قبرتي ذي بدبادي وكنتو قابا ذا لو عرس أكو سميها وكفر يا وحضرت وكو سميها قبرتي ذا قلعا محايدة ذي يقص العلبة وكو سيحا عنكو ناقار كي بعض الويسة حاقاك ورقدم كو أخريا وحاكو قرى الويل كيغا وضن حنون أيوغا نختار كانوا يحكونا عيارتها ديت كغير قشو وديما ليسا وحلو ماشان انكو عدينا هنا وايقرون انيقون حال بينا قدرين ورقدها اوكي لكن لكن هي لكن محكمة ده دوس انت وبرها ايمان وحلو بدك دقن قرار قبدي دكان كان ابو فين نقداف aniga soo arkay xagga ayuu jooga ya soo aragtay belwan xagga uu jooga wakaya ابلع اي بسكوتي سي مسجك واي اي بسكوتي سي هلا معناته كريشنا حقي جوكتان كواو خلبي قاعد احليس واي هي صادق سنا ما دعي معشاتي اي مكان هي مامول دان سوغيتي واي هاي تاجي برتدي بري وفرح سنة حاله وصوص شجع ماندا سنة جورد أرمس كنواي ما في جبرتدي أنا وحكة لكم أوده هديدا للحاجة قفص دعانك ودرا إيش هبحر كان كله في أرق روح جوان وضيع جدلا أروح أري أروى في أرق سركار
بنا حي دخسو بوبسي لك دك سمي دخسو قدي وركب حق في حق اسوق له سوقل حي دخسو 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 يا كون وحي غنان مر كرشنا ميا وحستي شك به مر والبنا دتك ودن وحا كدحريسا كرشنا وكل نن اه من الله جيا بدتك انا كيشني كرشنا وكله كرشنا كرتيجس نين له ما كسو بحيا فدا ابدا منك اسمر هره يعني اسكيل هوي ما يمي إلو بكرتيت سيداس درتيادا قلبك أساق أسكو تاو براناي أدساق فوقيسي أساق أنا قريقا واكا سارتي لكي سلاقا ما يابا قلبك أغينا كسارتو وان هوبا إنا دين إلو بين وليقاي الله كريشنا واحول بهاقاق مو ها إن كوعي رقمني واو ما انت هذا قرح بنتي سيدي حجران حفانسي ما انت ما لن قاس وايه محيكو طايمة قانا ما انت ان ما انت ها هدنا سحصت الفيس هذا وينه اسبوع سو سعدني عيارتها لسوق قتيمة سركارنا وكفر حدانا كده معن بدل حكا خلطن سنة قريدة روسكي نحتا مسك السيحاني لو مباهنا لما فلان ما حنك لن سمياه ما يو وحكا لا سمينين أنا جا حكو سمينا إن أي أو إي غلا صارم يا هاي مسوي حتى هذا ها صحيح أوكي ألو أوكي هذي لكن الرجستان وي ساري عادي ماهن أنا سدح جير أيام براتي سوسمي أصدقها ها سدح جير أيام براتي سوسمي سيلو حيث لابس حتى أنا أقرب كوكسينا هنا جانو ذي أنا جانو جانو شمبرا متعلينو أذيك ها أرتي بنانك أد فيري شمبرا قطراس ها ها سعي يا هاي هاي بلغونك أكدعين قالي أيام كو عرادة ها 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 وين أردتي؟ هدي أين أردتنا؟ ما حكى لي؟ وحكى لمن؟ وحكى قرد أن أخذ قبرين سوموغيت أنا كان هوشين عند ميسانا هاي؟ هاي هاي مع سويسا كعا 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 يا أخي محجران روسكي قوي كعا ها كنت أميا حسكي السهرية وكين سهري عصوبة قجراتي وانت ما تقينا حتني عشان وضا إيدي قبدي دبو ها هو حتى سهري أساوحي أيو حسكي سأيو هديد وكينا ولي حتى مكوكو صار على هديدنا أي كانت أذيك إنك لاف مقسنا وحكو كينا جساري ميا مغنى
ولال بلوانا صارك ما حبك هذا ليس هاي يمسوع إلى هذا الكعب هذا هذا الكيك هو صح سيقي علوكتي سيحاس كيسن فرحات أي يكونوا لهين صور نقصه مات guusha adey ku raacday anigoo kaliya igama guuleysan sharafta familkeygana hoos ayaad u dhigtay ma la socotaa qof walba magaaladan ku nool hadii la dilo dilkiisa aniga lee ka dambeeyey aroos walbo goobtan ka dhacayo aniga amar leega qaataa adigana aniga ayaadba igu kaa keentay middaasna midan qaada kara ma ahayn qof walbo magaaladan joog waxaan u maleeyaa inuu aniga igu qoslaayo war banaanka xataa waa u soo bixi la'ahay hadda war kale laabin hortaadan taagnaa aniga maxaad samayn kartaa ha ku sheegin waxaas ma jiraan aniga hadda okay aynahay waxba igama hadlaysna waxaanu u imid si aan adiga kula kulmo ana waa mahadsan tahay adigaa hore igu yiri haddii aad rabto inaad guulaysatid waa inaad garoonka timaadaa marka waxaan rabaa inaad tuulada ku soo laabato si aan mar kale u tartanno guushaydiina aan dib u soo ceshto maamay aniga ma imaan karo waad imaan kartaa waad imaanaysaa anigaana ku keenaayo laakiin mid ogow adiga howlahan oo kale kuma fiicnid sababtoo ah balwaankii hore ayaa khatar ahaa marka balwaankaas inuu soo laabto ayaan rabaa iga qaba galaaskan gabadhaadii aaway gabar yaroo qurux badan ayay ahayd xaggee ka baxday balwankii hore wuu imaanayaa anigaana keenaya Tony is back. Micneega Tony wuu soo laabtay. Arintaas waxba kama fahmi kartaa adiga.
أدونك جولس وكلية الغيخيمة أنا كان جولسية لكن هذا قول درستها محد كان نولانيسا أها إلا مبوان بيلو فورن وين نظلين هذي بس كده سو سارتا سو كالدوشن واد سميسا دوني مركا موادك بدبادس حد كذا نواد سو قدبتي أغو والله سعودة أفر إلا باتنك السعبرية هذي إناد كجرتي وواحد كفكير إنسان إيه خوف إيه جولس إناد كانت هذي لكن وحا معقولة سنة كسو سعودة النولول إناد كوغارن فرصة في عنا تيستا عيال كان ماشي أدكو توبرني سن أرك خاب كانو قلي دون ولالك شاح مكوك هنا مامي ما سنت سو هذا اللي قال كي ان ايران لقو حل دنبا ايام كسوعي مامي وحدي بات عملي ودي ان حروا قبل اذا انان سكول كي مرك العق ايان وباهنا هي مكا هيلي قرا العق تاس مامي قال كي سيداس انا نازم مبلا وباهنا وا بري ايمو انا كسي هاي تاس ان لس ودي بما وي العق تمكا هيلي انا قاعد دبكو وسوعين دونا ولا كريم كريشنا محكوم ولا عشنا يا سيدي حجنا ما حد إلهي هيا كابو سيدي واحد حجران بلون وايا تولدي ذو ديوي ما نيسا هاي واحد ناخذ سوما لب ملاها إن بدن وانسو سوغاي حتى نوانسوغي كرا بلون ديب ملا هو ديمانيسا انت كهوري سوما اني سان لي اسو تاكنانا انت اقرا على دونيسا سوما كالي اقرا مي اني كو حنروا انا محكو شيغو أما سنانتي ذا أوقات إن أذينا كابقاي إيه حشمة ذي كتاي تهذا كله أنا جا ما أنت جا قول سناي أذى جا ديات إيه قول سليت أنا جا كفرح لا وايو وحنا ركلا قف جيس يا أنا جا إيه قول استي عيارت أنا إن أمردم بعيارين سركار إيه أنا كبلن قاضي بلن تاسنا أنا جا إن أنا ببري لقمة يا وايو بلن توا أوفيا أذى جا هدي أسليت بلوان كهر أيه صلاة وناي بات خزنت إنا صلاة لجميع. قبل ديدي. ها أب. إيش أك بجراش كم قيسوها؟ أب باشا يلا ها. باشا ما يده هذي. ها. أوكي وارك. ولا الكريم إجرا لبطن. درت ايه قصوك يا كي وحمي قارين وافي عنا هاي اوكي يا اهاي ايه كي كرشنا العقد مرتد بيها قراشك باشا ما ليه داي سلام مدن وسلام وحر وكارك انا هالمر افيرس ولوسو بها افيرس ما يمي فدو افيرس يا اخي سليمان غارين امدنا كان افيربه مشان جامن قناي واكن دي تكو اسكو بوبو حنله
بس هل كان جوج أيوة سرد دم بيا باي سقوا على الكريشنا يدي دبر كده هشوف سؤال مكو طورك رأي شاك بي ها يبدي لكن جانو هذه إسكول كاس محاوجيسي جورج كريديسا وحنا صوب عرفات كنا عمروسا دنا إسكول كاس العتيسة قالوا هيا هاي والبا أولاد ده سمت محاو صارت ما تقانا محاوي شاك بي واحد كلمان سي أي هربر أجازيسو أبل بن حج عليه أولاد يس حملنا ونخضه محوس مينا ما تقانا أولاد يس إنه هرمر قارن أوكلية أنا نهاد أنت سأكلية أيان سمينا جودي دنا ونجعله وانو كل صونا هاي أنا جن خوف أتا ذقان يا هاي كريشنا دين عادي متي ناكل سؤال نوع سوى كلا إنا كويتي ما بالله بحر ناكل أنا أخل دنا وريا محق إذن كيس كنت بالني سين جاني سابي دي سيه وريا شقدا عني قابا حد ببرشاد إذا هاي نانا شيكادير وادي شيكادير تي لاسو غويسن افرتو كون لا اسكرب ورا افرتو كون لعق بدن واني هو ماكينه لعق سميز ما ماشي تال نبدي يقرا لك انا كاسي تقري هيا اصحابي نبدي اذا كان صباح هيا ادنا سو يومبل انو حن ديار شقد اني انا قبطه اني يفسح او شقد هذه سينا ما هي شقد كذا شقد وحلال الحين قبطه اني ديار انا قبطه يفسح وكلي شقد ماشي تال شقد وفر بدن واغو لما لا اني قبناي هيا لابت حقه تالله لغاجه اوكي هيا ما تسرد يا وريا شكري نانا نكاسي هو بالهوش سوو قواه سيو ناكسموه هيا اوكي با أنا مركو ورا العقد أيان آمن سناي. من آمن سنين قفك بين آدك إنه وح كستوى ما انكره. لكن أنا كريشنا كبر إذا مركو جور سناي خلت أيان أمريناي حدنا. كريشنا وحو إدرينسي إن أنا هرو أقلتناي. أنا جهل كان مين ماني أذى إن أنا دابع كوجست إيه وحنا ما أذى إن أحكوش هذا. أنا أحكي لنا مهن هالمالين يعني قبل إذا هالساعة وعي أنا قلنا وأذكر وأذكر حياي قبل إذا نستح سنة أوكي لي أي جرتها ما لو بقي يعني كذي مركان وين لمشي يعني كسيكتي بالكورن أديك قبل هذا لبعض السنة أيات سكرني سي أنا قلنا سيفضت يعني كار كحيسة لبعض هذا ما أنت أدريم كرتني وأنت درين سنة مرك إقرأ لنا سوي مفعنا دابو مركز كده بناني وحانو قادي العقد تبقى إنه كقيمة بطنطها بلاي لماذا ما نلتاس أنك أنكو إيمانا هنا وجيتك أن الله كريشنا يقبل إذا أكلية ما هنا وحيهت دانيك قاركا أني رانتي أبو في عن ماي لكن أسقى وويل أد ونكسن أديك ويل ونكسن إنه نقطك سوبر باري حدنا وحنكا عصادي أي معقول تأخلت كان هروق قال إنا إسكاكي عارفي سوء أضم حسن إسكا نسوق يا قبدي معليك وألو سلامك ورا حال دادك ورا وكاك هذا بابو كريشنا أو لكن واكنا سور كيس أيان صوي هلي سور كان مركان أركو حان صوح صوصتي مركان جيم كيدون ما أنا سور كده قنا إس نفتر كيس وي كريشنا جانا ويا خدا يا أنا معنا ساعة مال أنت اللي فيري ساي محجرة واحد فيرين هاي حيسين تلو سمي ترتن كسو صعدة ترتن ماذا مر ولا بقى نجا أيك وقولي سنجرني لكن مركان لا بكوب شيء بليز. السوبر خلوه بدي بكتاب. يتسي ما خوي. نكان يا نكان. كراش كراش بس كش غير جروه. كريش كان متقن هذا. يا نكانا. كريشنا الله. كريشنا. هاي كواك سافر. بليز كي هو. هاي. ها إجمل ديا. ها هلو.
ku soo dhowow deegaankayga mar kale. Aniga horan u ogaa in aad imaanaysid, sidaas darteed ayaan waxaan kugu ballamiyey duqowda gobolka deggan oo dhan. Wariyada, maxaad hoos u fiirinaysaa? Madaxiina kor u qaada. Maalin hore markuu iga guulaysanayo waad u sacbatumaysaan, weliba boorarkayga ayaad jaajaxdeen, laakiin maanta ma dhacayso. Aniga oo keliya ayaa guulaysanayo. maalintaas sidaad u dabaaldegayseen oo kale ayaad maanta u dabaaldegaysaan. Haddaba midaas ogaada, maxaad sugaysaan? Ku dhaqaaqa. Aabe! Jaano! Aabe! Gabadheed! Inteed u dhaqaaqaysaa anaaba kula hadlaye. Waxbaha ka baqin, waardii waay. Hadda ii sheeg, aabba ahaan maad u timid mise inaad aniga ila tartanto? Maa ii caddaysid? Aniga halkan waxaan u imaaday gabadheed inaan wato oo keliya, wax kale ma jiraan. aawi madax adeeggaadi horadba ka dhacdiye jileecaana intee ka keentay? Aawi, aawi, balwaankii hore, balwaankii hore ayaan u baahnaa aniga. Aawi balwaankii, soo istaag la fasaxawa. Krishna, Krishna. نفس قلشة صريحة. قالية وكادي وحن ربا أنيق إنه إلا ترتمه وريا أذيعس وح أوكاد سوشي كي وفاتا دوك يبان أجون ياو ياو أياتاي بلنت أت كخادني سكيلو أنيق وحن ربا balwaankii hore inuu ila dagaalamo. Qofkaas uu dhintay mar hore ayuu dhintay. Waa dhintay? Ah, waa dhintay. Maay dhaadi ana aqaano gabadha uu dhameeya. awowo ayaanu ahay, hana isku daynin dhibaato inaad soo gaarsiiso. Haddii kale waan ku jarjarayaa. Khaladkan inaad samayso looma baahnayn.
labadiina horey ayaad dagaal u wada soo gasheen, wuuna kaa guulaystay wiilkayga. Waana libaax, inaad soo kicisana looma baahnayn. Kolle, in badan wax waa kuu sheegay, waadna i maqli weysay. Maantana ciqaabtaada waad la kulmaysaa. annaga jijimeyna xirna waa ninkaan oo kale boolis ku raayo. iska dhici faca waay abo, waa ku baryaya badbaadi mar le. Kan iga badbaadi, kan waa idila khatar waaye. Intuu kan idili lahay xabsigaada geeyamaya, waa ku baryaya, waa badbaadi kartaa. Xabsigii gee, iska xer, kan waa idila. Haddii kale waa ku baryaya, wax samey. Waan khaldamay gabadheeda, iga raali noqo. Aabbahay mar walba wuxuu odhan jiray sarkaar, nin wanaagsan waa khaladna ma galo. Aabbahaa miyaa ku dhihi jiray? Aniga hore uma aaminsanayn dadka ulaha ku dagaalamo in ay hawshan yaqaaniin oy dad iska dhicin karaan. Laakiin maanta ayagaaba ikaa keenayo, nasiibkeygana uu noqday. Laba nin oo dagaalyahan ayaa jirtay, Kasam iyo Dharma ayaa la kala dhihi jiray. Labadaas nin, mid ka mid ah wuxuu ahaa nin xun. Wixii tababar oo aan soo siiyo dhan hal bacaad lagulisa ayuu ka dhigay wuxuu doono ayuu iska sameeyey. Sharciyadii boksarkoo dhanna wuu khilaafay oo madaxiisa ayuu ka adeegtay.
adiga waxaad doontaa aniga iga aaminsanaa, laakiin waxaan kaa rabaa ulahaan lagu cayaaraa iyo legdanka inaad ka soo tagtid oo aad boxerka ku soo biirtid. lacag ma laga helaa? Maxay dhahay? Boxerka lacag ma laga helaa? Ha, lacagtaas meeqa ayay gaaraysaa? Aniga ma sheegi karo, laakiin lacagtaas waxaan ugu baahanahay carruurtaas dartooda. Carruur ah? Carruurtaas aniga waxaan la kulmay gurigan markaan ka tegay, rafaad badan oo soo maray. Rafaadkaasna lacag la'aan darteed uma marin, ee adiga ayaan ku waayay iyo cayaarihii aan marka hore ciyaari jiray. Maantana waxaan dareemaa xanuun fara badan iyo silac fara badan. Aabu, waa ku salaami. Run ahaanta aniga hurda way iga soo dhici weyday. Aniga habeenkii oo dhan waan carari jiray, waxaana raadinayay si ay hurda iga soo dhacdo. Aniga rafaad badan waan soo maray, laakiin nolosha waxyaalo kale ayay itusisay. wax kalen mahan waa carruurtaas. Ayaqee, waaw yaqee, cuntadii ma buu jeediye? Cuntada waa laga horeeyaa yaqee. Marka hore shaqeyso, shaqada kadib la waa cuntada. Waddaal anigee. Shaqeyso, shaqeyso. Sushila? Walaal. Anaa nolosha waa la qabsanaada. Sababtoo aabbe marka hore inta kadib dhammaantan halkaana iska imaana. Marka hore culeysa nagu had, laakiin hadda is aad ayay nala tahay. Tartanka orotadana waaba iska ilooniyaaqe. Jinni aawe? Halkaa ma joogo. Xagguu aaday? Isaga intaynu imaada marabin. Mar walba waxaa jeclaa karakadka inuu ciyaaro, balse maalinaa hooyo waxay ku dhahday shaqada ayaan ku keenayaa, laakiin isaga waateeda wuxuu dhacnay karakadkaada buuna iska arumo. Inankayga xageed u carareysaa? Bal inankaygii. Sushila, aku abi. Mudah nak wasu saya dah wake nak. Walau mabla ayu aku de. Oh aku fresh lah ni ke arak tu dah dia ke. Laki insalat kan naya. Walau emak kerja. Oke, masalah mak kasih tak. Ahar tiga kerja kuf kas tawar ya dah. Laki arriyadiisa mararka qaar waxaa u diidaysa gaajada hayso in ay urumowdo. Qof kastana waa xascun la iskuriyo. Ha, walaal. Kaale, halkan soo fadhiiso. Waxay sheegtaa hal mid miyay sameynaysaa? Waxaan rabaa cayaarahaaga dib inaad ugu soo laabato. Adigana anigaa kaa taxadirayo. Ahay, diyaar muuta inaan raacdo? Noloshaada ka fikirin. Ahay, walwalan walaalkay. Maxaa dhacay? Aniga kaale miyuu kalsoonid miya? Aniga waa ogaa ballantaada inaa ka soo baxaysa. Ay, soo baxay soo raac. Laakiin carruurtan oo kale dhan aana ii jinnaa ayna la mid yihiin. Qoftaas dibiyaalada ciyaaraha qoqolaha si fiican u jeceshaa. Kan shuruudyo la dhaha kabadhiyo ciyaara, tanna meheshaa la dhaha ciyaara fooliga ciyaarta. Dhammaantood nolosha igaajada halkan keenta yaqe waa dhibaataysan yihiin. Siday ani ku raaca kaligeen ku raaca karigaraala laqo. Egaarkii aad nin wanaagsanaa tah. Waxaadna jeceshahay riyadeed inaad urumaysid.
laakiin fiiri meeqay dhan yihiin kuwa meeshaan joogi karnatakana meeqaa joogi kartaa intaas dhan adriyadooda marumee kartaa abadan alla maantood gaajaa haysa waxay cunaan lay rabaanaan ku dhah laakiin qof kasta nasiibkiis madaxaas ugu yaalla run ahaantii caruurtaas khibrad way lahaayeen balse maalintii la waqti waxay cunaan xataa ma heli jirin caruurtaas kadibna riyaanka ay lahayeen way iska ilooween shaqo culus ayay faraha la galeen kadibna aniga arrintaas makaa maqlay waa ka xanuunsaday caruurtaasna agoon ayay ahaayeen agoonna agoon kale ayaa dareemi karo adigana hore waxaad igu dhahday deriskaaga iyo qofka adiga ku idhi mar walba waynaad ogaataa aniga intii oo keliyaan sameeyey wax kale ma aanan samaynin caruurtaas dartoodana boxingka ugu laaban karaa waa haddii aad iyo goshahay aniga keliya waxaan ku baray lagdan adigana bini aadannimada ayaad wax ka baratay markii aad yareedna dadka masaakiinta ayaad garab sii jirtay haddana weli sidaada ayaad tahay oo dadka ayaad caawisaa waxaad samaysayna aad ayaan ugu faraxsanahay dagaalyahan weyn inaad noqoto ayaan rabay waadan noqotay maanta waxaa dib u furmay ciyaarihiin muddo aan wada sugayna ee boxinka waxaana ka soo qayb galay 12 ciyaaryahan ciyaartan waxay soconaysaa 25 maalin ciyaartan way ka duwan tahay ciyaarihii hore sababtoo ah waa isreebreeb marka dii qof dhinac dhulkiisa la dhigo ciyaarta kuma soo laabanayo qofkii ku guulaystay ciyaartaasna wuxuu qaadanayaa 10 milyan oo karoor taageerayaasha inta badan waxay taageerayaan tony balse lama oga cidda guulaysanaysa inuu tooni yahay iyo in kale balse xaqiiqda dib ayaan ka ogaan doonaa ciyaar wacan waa waray iminka waxaa garoonka soo gaaray ninka nag outka ku xambaxaya tony waa ciyaaryahan hallisa haatan ayuu garoonka soo galaya waa kuma cidda ka soo horjeeday la dagaalamayso waa kuljitsin oo bunjaab ka soo jeeda bal aan aragna ciyaarta meesha ku dambayso ciyaarta maanta xamaasad gooni ayay leedahay tooniina waa la kala tuuray awooddan waxaa aynu ku tilmaami karnaa awooddii libaaxa krishna imikana ciyaarta xigta waxa ay u dhexaysaa ninka la yidhaahdo geno oo ka soo jeeda afrika iyo weliba ninka jabyoonka hardanka ee sekija haatana waxaa soo socda ninka lagu magacaabo yuujiin oo ciyaarihana ciyaarta waxa xamaasadda goonigaha u yeelaya waxay tahay nin yawyaw oo dagaalyahan khatar ah ringahana wax badan ka soo dagaalamay ininan weligii soo dagaalamin haddaba waxaan idinka baahan yahay shuruucda ciyaarta inaad ilaalisiin haddaba sirigoona yeerin waxma bilaabi kartiin okey dadka oo dhan waxa ay rabaan ciyaartan meeshay ku dambeynaysa inay ogaadaan hay diyaar matiin hay bilaaw waa ay bilaawato ciyaarta waxaa sugnaaba waa guusha shuruudihiisa waa inaad ilaalisaa qofka markuu meeshaan imaanayo waxaa looga baahan yahay inuu khibrad dheeraada la imaado iyo aad adeeg gooniya sababtoo ciyaartan qof walbuma ciyaari karo qof dhan baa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 a
taageerayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa garoonka isku daawan ay ciyaarta habkee u socoto. ciyaartan ciyaarihii hore way ka duwan tahay. taageerayaal aad u tiro badan ayaa halkan ciyaar aad iyo aad u xanuunsan.
dambalelka waa u dhac taageerayaashana waa ay qanacsan yihiin sababtoo ah ciyaar wanaagsan ayaa ilaa hadda daawanaya. Krishna, si fiican ii dhageyso. Meeshaan legend lagu macayaarayo, boxing ayaa lagu cayaarayaa. Isku dayin shuruudaha meesha yaalla in aad jibiso. Ciyaar wanaagsan waa inaad la timaada si aad u guuleysato. Labada ciyaartoy waa isku soo laabteen. Blue Red ilaa hadda ciyaarta isaga ayaa wata. Krishna waa laga sitaa. ciyaarta dhexbartamaha ayay maraysaa wareegii labaad ayaana lagu gudi jiraa. Krishna ma laga yaabaa saacadaha soo socda inuu ciyaarta wax ka bedelo? Yes, hey guy, guy. Little boys. Come on, come on. Hurry up, Nas. Yes. Hurry, hurry. Wow, Blue Red waa u batay hari halgiisa batay isliima loo diraa ku dhawaa la dami odiga. Feer aa caadi ahayn oo ku dhacay dhulkuuna la dhacay ilaa hadda uu dhaqaaqay la yahay. Dabay kow, amin lam, sidaxe sidax. How common in again? Hey, for Niste. I need a walk and bring a road to get up to the other. I think I'm a man of the race. I said, what would you like? Cooker! Ah, fair way. Not so. Hustle, hustle, hustle. Hustle, hustle. Hustle, hustle. Hustle, hustle. Hustle, hustle. Hustle, waaramna ciyaarta dhici doonta inaad war naga siiso Tony, sidee dareemaysaa? Saniga farxad ayaa ii tahay. Krishna ayaad la dagaalamaysaa balse maxaad is leedahay? Runaansi wuubi cabsigeli aniga cabsi ayaan dareemayaa. Balwaan hadii aan adiga ku soo jeesano waan ku salaan ugu horreyn. Waa idin salaam. Maanta waxaad la dagaalamaysaa Tony, maxaad is leedahay marka? Maadaama aan Tony la dagaalamayo waa ii farxad waayo, waa ciyaaryahan weyn, taageero fiican uu leeyahay. Krishna oo lagdina dheeli jirtay boxing kan maxaa ku soo geliyay? Boxing iga bandi dira. Aniga? Yaa ka saa? Wax kale maahan, lacag darteed. Lacag ah? Dud goos karana. Aniga darteed maahan.
waxaa jiraan caruur badan oo waddooyinka iska jijiifa. Waxaan rabaa caruurtaas inaan ku maalgeliyo. Caruurtaasna xirfado fiican ayay leeyihiin. Waxaan laga yaabaa beri ka maalin waddankeena inay horumar gaarsiiyaan. Maantana wax walba ayaga dartooda ayaan u samaynayaa. Wax kale ma jiraan. Tony, waxaan ka rabaa ciyaarta finaalka hal iyo laba inaad ka dhahdo bilaabal. Finaalka ma sii dheeraan doono oo ciyaarta waqti xadidan ayay socon doontaa. Tusnaa ma laga yaabaa inaad guulaysato adigana? Guiltiraa. Yaa? Aniga, taas aniga ma sheegi karo. Balse waxaan ogahay in aniga weligay laga guulaysanin. Aniga laga guulaysan jiray. Waraysi uu nisiiyey Krishna ayaa waxa uu ku sheegay inuu ka tagay ciyaarta lagdinta uu u soo gudbay boxingka. Si uu caruurta masaakiinta wax uu qabto. Waan ciyaartan ma ku guulaysan doonaa mise waa lagu guulaysan doonaa? Taas ay isweydiin mudan. Bal waan hambigiisa ma ka mari dhalin doonaa ilaa hadda taas ayaan. Way wanaagsan tahay caruurta wax in loo qabto. Qof walba uu ku qasban yahay caruurta inuu wax u qabto. Runaantii waxaan dhihi lahaa caruurta wax loo qabto si ay beri horumar u gaaraan. Caruurta haddii wax loo qabto waddankeena Britain horumar weyn ayuu gaaray. Krishna wax wanaagsan ayuu sameynayaa. Aad ziyaad. Anagana waa ku faraxsanahay waxa uu qabanayo. Caruurta waa wixii waddanka. Waa in garabna lagu siiyo. Britain inay ka wadato. Way wanaagsan tahay caruurta. Hadduu guuleysto, caruurtii waa guuleysanayaa walaal. Waa u duceen Krishna. Krishna dadka qalbiyadoodu wuu ku guuleystay balse Tony markii ay kulmaan ma ka guuleysan doonaa. Ciyaarta ayaynu arki doonaa sidee u dhacdo iyo natiijada ka soo bixi doonta. Waa ciyaartii ay daawadayaan fara badan ay wada sugayeen. Ciyaartuna waa finaal. Hadda ayay inoo bilaabanaysaa labada ciyaartooy. Ciyaartu xiisaha badnaan hadda ayay bilaabanaysaa. Labada ciyaartooyna garoonka ayay ku jiraan. Wiilkayga waxaan kaa rabaa mar walba inaad fooljignaato. Khaladkana iska ilaali. Ninkaasna haddii aad ka guulaysatid magac ayaad yeelanaysaa. Riyadaadana way ku rumoweysaa. Isku day riyadaada in aad rumaysid si ay ciyaalkaa dambe ay u farxaan. ay a macalin soo socoy maxaa jira maya sii soco adiga armaanta camal maa gasla isku siyaasaaba ciyaarta finaal a macalin meesha ku dhuumanayna ka yaaq ninka dhiirigelin isnaga rabaa Tony maantoo kale in la garab istaago uma baahna. Qofka ciyaarayana waa isagee aniga ma ahayn. Aniga waxaanba guulaystay markii aan helay Tony qof ka soo horjeedo. Riyadiisana wuu rumaynayaa. Qof ka soo hor istaagi kartaana ma laha. Waa midas aniga ee orod adiga ciyaarta soo fiirso. Aniga maalintii lay baahnaay maanta ma ahayn. Ee Tony nin iska dhicin kara ayaa hortaagan. taageerayaalkii ilaa hadda way sacbinayaan. Labada ciyaartooyna hadda ayay soo galan rabaan. Waxaa hadda garoonka ku soo wajahan ciyaaryahanka weyn ee lagu magacaabo Balwaan Kicha. kale aadna kale isku soo dhawaada shuruudaha ciyaarta waa taqaan imayno ninka shuruudaha ka gudbo ganaaxa ku dhacdo ogaadaya aflamta hindiga mareyka waa maasintii aadna ciyaartan oo bilaabnaysa ciyaarta xamaasad gooni ayay leedahay soo maaha bal wax ka dheediga ciyaartan inaba caadi ma taageerayaal far badan ayaa waqtigooda u soo horay balse guush cidda ay raacda ayaan ilaa ay hadda sugeyna dagaalame Krishna ilaa hadda looma jeedo Tony ayaa wiilaha hoggaaminaya amala haasta
Tony ayaa wiilaha hoggaaminaya Krishna ilaa hadda wacdaradiisa looma jeedo balse Tony ayaa wacdar aan inaba caadi ahayn la soo baxay Krishna ayuu sheekadan loo keentay maxaa way ninka beerta ku tiray ku dhagaadmo nasiinada ayaa hadda laga soo kacay balse Krishna ilaa hadda wajigiisa xanuun fara badan ayaa ka muuqda Tony ayaa wiil ku soo hoggaaminaya wiilku fursad ayuu siin lahaa uu ku dagaalamo waxa la sameeyay Krishna ana sawaya qadiyaas ku gaadhay bas kartis ku gala hadii gala ciyaartu way bilaabanaysaa isdiyaari bilaaba waa waray waa waray siko Tony gacantiisu baas ayay u socotaa Krishnana ilaa iyo hadda wajigiisa ayaa isbedelay war Tony jogbal Tony cunuga fursad sii Krishna si fiican u dagaala dhaqso وركي رجلنا تايش لك داخل لك اسكعلي كريشنا وجيكي سوح عاكو داعي توني ميزاكي سي اوغو سرية دراكي ايا خدوة توني توني بلنك يو كاكسيرك Tony, wajigiisa waxaa ku dhacday feer registerka ka dhigay ilaa ay haddana baas ayuu ridayaa registerka ayaa ka lumay ilaa ay qabanaya balse Krishna ilaa ay hadda isbu u san dibi Tony waa la celinayaa Tony waa u washay Tony feerta wajigiisa ku dhacday wax badan ayay ka badashay inay soo dhamaato abuuti hadda amal u celiya ciyaartu sidaan u maleeyna ma ciyaartu waxay isku bedeshay ciyaar dhaba Tony ilaa hadda ciyaar nooc aan kale wiligiisa meesan soo marin qof nooc aan wiligiisa muusan la dagaalin hore ayaa loo daalay balse hadda beerka ayaa laga tumay hore kis dad ayaa bilowday ciyaarta ciyaar caadi ma aha waa finaal aad iyo aad u xiiso badan come on Krishna aw kale wareeg Thank you.
هذا بقوة تويا الله ما عطنا وقعتا ست حتى أفراد يفيدوا شن وحمل لي ما ويلكي عيادة هاي ما عطنا وان كوفانا وانا كوفر حسنا دكا خاروحي ودقال لما انتوغو إني نغلان dad ka xarna waxa uu dagaalamaan inay dagaal yahay noqdaan qalbiga yar nar jum kale maanta dagaal yahay weyn ay noqoto أفر أفر أوه دبل جودس دبل جودس هذا هذا نه إمسا هذا ها عند لوا لوا هاي إس جودس دي كم وتقال ميكرا كيتشان وودي لإنه إستيبوونا تقال ماي كيتشان وحدونا يا بلنتي عرضتك قاضي إنه أوفيا عيارتنا فين الكوكو كولستي ودينا يا إنه إسديو وحنا كده على يا سيد وقعيار لها عيارته. قوني فير أيها لغو دفتي. ولو على لغو ذا كيشان وحنا لسه بح أود قوني. ويلي تقال كيا صعدو توني عيا لغو هيا توني عيا لدينا يا ولي دير كانوه هوردا يا سي أنا عادي إنا لو أود توني عيا كده عن تحي Studio Fantoche, Mogadishu.